maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin oo goor dhaweyd warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay qaabkii ay wax uga dhaceen dugsigani inamada ee Nuruddin iyo waliba qasaaraha la soo gaarsiyay qalabka kala duwan ee dugsigani yaalay. Mahad Ibrahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin, ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono cidii ka dambeysay hawshani. Waxaan joognaa iskuulka Nuruddin ee inamada oo saaka ay ka dhacday runtii mashaqo. Aniga magacaygu waa Mahad Ibrahim Maxamed, waxaan ahay mu'assaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin. Waxaa ila jooga maamulkii iskuullada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah, Dr. Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuullada kale. Waxaan hadalkan yara kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka. Saaka xilligii nusa saaca, aniga iyo maamule Ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn burco. Markaa saaka xilligii nusa saacaha, markii ardaydu u soo dareertay, ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah, oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman, ayaa markiinu saacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo gruub ah ayay buuq sameeyeen. Security-gii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jajabiyeen. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuruddin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aada u badanna way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay idhaan Soomaalidu yee inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fakarnay, maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayda ku jirta ma ahayn. Laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada booliisku way yimaadeen, laakiin damage-ka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen booliisku. Wasiirka waxbarashada wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aada culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mashkuladda sababteedana waxaa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabiiyaan oo u jajabiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darrada naguma aha, ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas, sababtoo ah waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey
habsankii iyadoo aan maamulkii record garayn iska tago kalaaska galay laga daba togo lagu yiri kaalay qalad baad ku jirtaa ardaydii kala habsamo halkan joogaad amar diida samaysay iyo record buugii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka qof waliba wixii uu geysto habeennimadiibaa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan facebooka inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha ololihii cuslaa lagu jiray fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay disinfectant tunnelska waxaan la yidhaahdo ama buufinaya ardayda ayaa lasoo dhigay faraxalbaa lasoo dhigay wasaaradda ay imanaysay iyo guddida muxuu hayay covid-19-ka been baa loo sheegay adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen inankii markaa waa loo yeeray intaan isaga lala hadal waalidkiisii baa loo yeeray hooyadii baa timi hooyadii waxaa lagu yidhi bal inankii waxaan uu geystay isagii baaba qiraa loo yidhi anaa geystay saxna waan ahay maamuluhu markaa wuxuu ku yidhi xataa haddii aad dee iskuulkaagii weeyaano shalayna waad waxbaad ku dhiganaysay maantana waa adigan joogee ilaa qofku meel hadduu noco ama meel xun oo been iyo balaayo iyo probagand iyo qudhun iyo akhlaaqxuma ka jirto wuu iskaga tagaaye say wax u jiraan midda labaad bal ka waran waatan hooyo ku ag joogtee haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin uskag baa ka buuxa qadadii baasta fuud ku dareerayaa naloo keenay haddaad bal hooyadaa waxaa ku tidhahda ka war annagu markaa lamaan joogin waa sidaan warka ku helayno adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay waxaa la yidhi de inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo waad wada joogtaane idinku soo wada hadla xataa iskuulka lagama joojin lama eryin lalama diririn lama caayin lama canaananin orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organized crime horeba ugu talagalay dembi abaabulan booliskan u daynayaa iyo xeer ilaalinta iyo dadka shaqada ku leh ay abuureen inay samaystaan rabac fitnaduna waxay leedahay way hurudaa cadhaallaha ku dhacda cidda toosisa gruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey meeshoo dhallinyar baa isugu timi dhallinyaradana waa naqaanaa markii tani dhacday iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaax ardayda ma wada aha waa in ka mid ah oo runtii kooban dabadeedna ardaydii waxay dooneen markaa macalimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen dabadna ardaydii baa difaac galay iskuulkii inay ka difaacaan intii ardayda aan rabshad iyo balaayo wadina midmid bay u duseenba oo ay dareereen intii isa soo abaabushay ayaa waxay sameeyeen inay xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombyuutaradii iyo kamaradihii CCTV kamaraheed duubayey iyo seerfaradii iyo documentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabiiyaan laakiin nasiib wanaag ilaahay baa mahad lehe laboratorygii science laboratorygii ama shaybaadhkii oo chemical reagents halis ah oo hadday qaarkood bannaanka u soo baxaan ama quraradaha dhulka lagu daadiyo damage aad iyo aad iyo aad u weyn geysan lahaa ayaa arday intay gudaha ka galeen laabkii ayay wixii kuraas iyo miisas yaalay daaqadihii iyo albaabadii ku soo tiiriyeen iyagiina qaar kale oo fara badanina kadinkii bay istaageen sidaasaa runtii ilaahay khasaare kaa ka sii badan uu ku badbaadiyey.
oo iyaga laftooda iyo ummada meesha joogta maamul iyo macalin iyo arday iyo cid askari iyo cidii timiba runtii wax yeeli lahaa leanno balaayada intaa leeg booliska laftiisu si mas-uuliyada bay runtii u dhaqmeen sababtoo ah way yimaadeen taliya ku-xigeenkii RRU-daa yimi guddoomiyihii waxa yimi waxa yimi muxuu hayay taliyihii hoggaankii howlaha yimi waxa yimi allahuma salli calaa muxamedin taliyihii saldhiga koodbuur waxa yimi taliyihii qaybta galbeedka waxa yimi birmadkii macnaha ciidan booliis may kala hadhin way la hadleen waxay dooneen inaanay gacan adag iyo bir iyo xoog maadaama balaayada dee meesha taallaa intaa leekayn inay xaaladda dejiyaan niman odayaala oo dareen waalid iyo waddaniyadeedba waday ayay ahaayeen hase yeeshee waxba way kaga guri waayeen ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu dilloba macalimiintii iyo maamulkii inaanu dillo macalimiinta qaar baa dhaawacan ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan ee kun iyo siyaadada arday ah ee meel wada jooga wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen waxaa jira askar booliskii ah oo iminka askari booliska ilaa hadda intaanu ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba waxaa yimi guddoomiyihii waxbarashada gobolka oo runtii khayr allaha siiye iyadoo dee xaaladduna aad u daciiftay oo dad badani tageen oo in badani dhuunteen iyagaaba iska duubayey intay moobilla ay soo khabaysteen qaarkood soo qaateen ama moobilla ay soo qarsadeen ayay duubeen baraha bulshadana way wada yaallaan cidba may ka qarinaynin markaa runtii masiibadaasaa dhacday dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan oo ama dee wejiyaal kala duwan ha yeelatee inay tahay mushkilad annaga nagu gooniya annaga mushkilad nagu gooniya maaha tacabkii dalka iyo dadka iyo da'yartoodii iyo waalidkii dadaalayay iyo ummaddii mustaqbalkeeda aynu sheebgaraynaynay maanta wakaase wakaa waxa ugu badan ee kuwa kale ay ku raacayeen waxa weeyaan nidaam arday lala xisaabtamayo imtixaankiisa la xisaabinayo habsankiisa iyo maqnaanshihiisa la xisaabinayo dhaqankiisa iyo timajarkiisa iyo dirayskiisa iyo surwaalka uu isku dhejiyey intan lagu ayaa caruurtaa qaar badan halkaa gaadhsiiyey runtii caruurtu inay social media saan u isticmaalaan dembiga koowaad iyagu kuma leh waxay arkayaan sheekh sheekh weeraraya oo miidiyaha ka caayaya waxay arkayaan suldaan suldaan caayaya waxay arkayaan madaxdii qaranka iyo dadkii muxuu hayay ummadda ugu sarreeyey oo iyagu wax aan laa'iq ahayn bal ee laga xishoodo in gaar loo yidhaahdo amaama almala washaashaat la taagan markaa waxa weeyaan dadkaasi in badan baan anagu ka hadalla waxaan nidhi bad example for the kids we are teaching in the schools tusaale aad iyo aada u xun oo inaan dhaqan u lahayn oon diinteenna ahayn oon islaamnimo ahayn oon soomaalilaannimo ahayn oon dhaqan soomaaliyeed ahayn ayaa socda ee waar aynu iscayntayno ilaahay baa mahad leh maanta khasaare intaa ka badan oo nafay ma taallo iskuulka wasiirka waxbarashadu wuu yimi wuxuu yidhi maxaynu yeellaa indhihiisuu ku arkay way wada sawireen saxaafadda waa naga u yeednay way wada sawireen kuwii jajabinayey ee awlaadayadii iyo ardaydayadii ahaa ee aanu duco iyo dadaal intaba la garab joognay ee anaan garan karin waxaanu ku mutaysannay inaanu halkaa gaadhno dee waxay noqonaysaa in runtii arrinkaa aada looga baaraandego wasiirka waxaan isla qaadannay usbuuc bal in khasaarahan iyo dhibkan iyo dhibaatada dhacday
يا داوعي لا جاي أبدا إن اللي وحو حالات غير عادية هذين صباحاً إن سبت ذا صوص عطه إلا سبت ذي ذا أرضي ذا أنتي ونعكسنيد إف يعنيد إف يوبيد إيه شرفت بدنيد ونوم هذا علينا يو إيا أنت كلا إيه لا دوف صدي إيا أنت شيطانك وصدحون وحط صي أنت بقى إن حالات ذا أندر كنترول أنكو هينه والد iyo markaasi maamul iyo macallin bana aan saas sugno aan hadii insha Allah taala inta wasaaradda aanu isku ognahay iskoolka lagu hagaajin kari waayo ama wax laga qaban kari waayo war dambe ayaan idin la wadaagi doonaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa isaguna halkaas ka hadlay mid ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa dalada waxbarasho ee Al-Fajri oo sheegay in dhibaatooyinka dhacday ay aad uga xun yihiin لأن أنا أقول لك wax u baahan mahayn in maanta cadeyn ka bixino anoo ku hadlaya afka dhamaan bay iskuulada fariifadka ee Soomaaliland dalada Al-Fajri waxaan ka xunahay waxa dhacay ubadkeenu geysteen runtii sababtoo doona hal haade waayo halanka hadlayni message-ka calimatan intii nila socotay tarbiyada caruurta marka tarbiyadeenii haddii sidaa noqoto runtii dhibayna u tahay laakiin insha Allah waxa rajaynayna iskuulkana insha Allah waxaan damage-kan ku dhacayna waladweyn doona wixii da yartaa dhibaatooyinka geysatayna runtii lama ay hooseeyso isaa u sheegeen maamuluhu ee biliska uu ka mid yahay iyo cidii markaa baaritaan ku wadaba waa loogaan doona laakiin lagu xan markaa halka cadeynayna in arintaa ka xunahay dibna ay tahay qaran ahaan ummad ahaan iskuulada kuwa dawladda iyo kuwa bareefadka waxaan oo kale in aanay noo fiicnayn aanina soo noqon insha Allah markaa waxa weeyaan waa ubadkeeni laakiin saa u sheegeen mahad runtii waxyaabahan media halayda ama waxaan imika dadku wada xireenaan ee bacla yar yar haysano runtii mashaakil badan bay leeyihiin sawir yar oo meel laga soo qaaday baa lagu rogmanayaa marka waxa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaas ah dadku inay iska ilaaliyaan amaam Allah wa amaam annaasna runtii waxa weeyaan qofku wuxuu maanta ku hadlaa ama wuxuu geysto berigii hore qofku markuu dambi sameeyo meel ka sameeyo dambigu koobnaan jiray laakiin maanta caalamku ku baahiyaa runtii dhaqan inoo ma aha dhaqan islaam ma aha dhaqan wanaagsan ma aha dhaqan ardaynimo ma aha waxa soo kale inaan sameyno ardayga marka waxaan isaga laga shaqeynayo nidaamkiisa iyo systemkiisa iyo tarbiyadiisa ee isaga maslaxadiisa la eegayo waad habsantay ruuxbaad xulan tahay imtixaankaaga wanaaji de waxa weeyaan taas runtii waa musiibo wax kale dhana ma jirto runtii waa musiibo musiibada Ilaahay naga badbaadiyo iskuulkana runtii waan ka xunnay arintaas soo gaadhay cidii geystayba laamaha ay khuseysaana go'aankeeda ka gaadhi doona laakiin anagu waxaan leenahay runtii baahweynta waxbarashada ee ta qaranka iyo isku mid iyo ta ahligaba runtii arrimaha waxa ay nagu soo kordhay runtii qaabka xun leh ee warbaahin ee nooca waxyaabaha yarare caruurta ay yartu meelaha ay ka arkayso runtii aad loo kaantaro marka waalid iyo wasaarad iyo iskuulba hal iska kaashado maxamed abdii qalin leh telefishinka caalamiga bulsho hargeysa